dhalinyarada jaaliyada reer Khaatimo oo tacsi u diraya eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu laayay magaalada Taleex. Cabdirashiid Aw Jaamac oo afka dhalinyarada ku hadlaya ayaa hadaladiisii waxa kamid ahaa Cabdirashiid Aw Jaamac Xirsi Maxamed Xawte kuna hadlaya magaca guud ahaan bulshooyinka Khaatimo khaas ahaan Sacuudi Arabiya ifafaalihii laga bixiyay ama sidii looga hadlay siyaabihii looga hadlay dhacdadii ka dhacday Taleex in dadka ka hadlayay qaybtood aanay ag marin ama ay dul mareen aad baan uga xumahay. wuxuu ahaa wax la wada og yahay oo caalamka oo dhan og yahay. maalin habeen laguma sheegi karo, caddana gudcur laguma sheegi karo. waa wax laga soo farsameeyay Garowe, waa waxaan loo kala harin ciidamadii maamulka Puntland. wayse jirtaa in dad la adeegsanayay oo abtirsiin ahaan ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay operationka la yiri mas'uuliyiin baad ka tihiin. koo waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labo waa Axmed Karaash oo ka feel garoobay Khaatimo amaba indhaweydba danihiisa iyo isagu amuurihiisa khaaska u shaqaysanayay. Saadiq Abshir Garaado inuu wada garanayno baarlamaanka Puntland, Cabdi Halas oo wasiir Puntland diisara ah. looma nisfayn karo in ay meesha ku dagaalameen ama uu xasuuqu dhex maray dad aano kala aargoosanay. wax loo nisfayn kara maaha, waase wax looga ekeysiiyey Garowe. waxaan aad uga xumahay isimadii ka hadlayay meesha la yiraahdo Garowe ee iyagu yiri labada beelood oo walaalaha ah loo gurmado. waxaan u arkaa Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninku dilay harkuma jiido. haddaad saa hadashaan waxaan u aragnaa inaad idina qaybtiina ka qaadateen xasuuqi ka dhacay Taleex. waxaan u sheegayaa dadka Khaatimo ama qoomiyadda halkaas ku nool loo yaqaan dhulbaanta. maanta waxaa loo baahan yahay xilligii aad wiil iyo gabadh, oday iyo qof dumar oo waayeelaba aad gacmaha isqabsan lahaydeenoo aad danihiina si rasmi uga fikri lahaydeen. waad aragtaan say wax u socdaan, say wax u dhacayaan, sida loogu nisfaynayo duulaankii caddaa ee lagu soo qaaday Taleex loogu bedelayo ama habka loogu bedelayo ama loo bedelay laba beelood oo walaalo Taleex ku dagaalamay. la kuma ay dagaalamin, waa caddaan. cidi igama waroona, cidi igama xokroona. markay doodida marayeen ciidanka laayay dadka, markay soo baxeen saraakiishii wadatay oo ay caddeeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka midii oo caddaan ahayd oo waadax ahayd. intaasiba cashar ha u noqoto dadka reer Khaatimo aan la ilaawi karin. waxaan iyana doonayaa inaan halkan arrin uga furo nimanka musharaxiinta ah ee maamulkaas Puntland ah ee had iyo jeer ku beer la hawsada dadka. waa ka xunnahay wixii dhacay beelaha walaalaha ah ee ay xabaddu kala gaadhay amaba kala aargoosanayay miisood. waa aad baan uga xunnahay arrimaha noocaad u dhigaysaan. waxaan u aragnaa wixii kiinii rabaaba inuu noqdo meeshan hogaamiye ka noqdo maamulkiinan in uu had iyo jeer waxyaalo beerlaxawsi oo noocaasa la yimaado. balse arrinkaasi 15 sannadood ama dhowr iyo 10 sannadood dinka badan buu na soo haystayoo dibna loo ku khaldi maayo. waanuna ka feeyignahay. waxaan message ka u dirayaa isimada dhulbahante iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii ay qusaysaba. halla kaco, halla dhiidhiyo, halla isku xidhnaado. aan yeelanno jir dubaaxa iyo dhiig dhaqaaqa. waad arkayseen xasuuqii dadka maatada loo geystay, dadkan waxba galabsan loo geystay, caruuruhu ku jireen,
sagaashan jiradu ku jireen nacyi aan loo aaba yeelin waxaa xusid mudan waxaa marmarsiiya laga dhigtaa had iyo jeer indhasheel baa joogay Taleex indhasheel hadduu joogay Taleex markaa ma uu joogin magaaladana uu ka baxay isaga iyo ciidankiisiiba waxayna joogeen meel u jirta 25 kilomitir haddii loo baahan yahay indhasheel iyo nimankii odayaasha ahaa oo kamid ah Garaad Mashqare ee la socday waxaa uu dubaha iyo koob iyo konton Katriinikada lagu garaacay waa dadkii jeclaa in ay walaalahood wax la noqdaan ma ay ahayn wax aad loogu sii tiigaalay waxay ahayd khaatuma la dagaalan cidii tiraahdo khaatumaanu nahay cidii tiraahdo waxaanu nahay maamul cidii tiraahdo waxbaanu qabsanaynaa wuxuun lagu xasuuqayo bay ahayd waxaan oran lahaa arrinkaas maadaama hay-adihii ay khuseysay dowladda dhexe ee Soomaaliya say uga hadashay aynu maqalay ninka la leeyahay baarlamaanku haystaana aanu kaba hadal kan hadda ra'iisul wasaare xilka laga qaadana aanu wade weligiina laga maqal codkiisa khaatumo Soomaalidu nin la oran jirayna walaha wuxuu yiri kii dhiirinayay midkii hadalka dhiibaya waa dhaga dameero kale wax isma dhaamaan ma durwaashidii bay noqdeen dhowr hal iyo biirshe waxay kaloo Soomaalidu ku maamahda ninka waranka kugu dhufta iyo ninka kugu liilijiya waxba isma dooriyaan وروحوا أركتانا تشذا وحدنا قشان جهاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بالله توفيق أو العقار رويال تي في السعودية العربية